barnaamijka warbarashada TV ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wali wasaagalay haamin walba ahta galaasa saacad markii ay tahay 8:00 bar haaminnama barnaamijka warbarashada TV ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wali ba guud ahaanba diirada ka saaray hadba xaaladda warbarashada ka jira guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijka warbarashada TV ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wali baan wareysii dhinii badan taabado ku saabsan dhinii warbarashada iyo wali baan kula weel dhaanay aqoonyahannada macallimiinta ardada maamulayaasha agaasimiyaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ay ku tirsan wasaaradda warbarashada iyo hay'adaha dhinaca sare dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijka warbarashada TV ga dowlad Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wali baan sirriitan kanagaday saacad markii ta 9:00 galabnimo oo ee maalinta khamiista barnaamijka warbarashada TV ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wali baan sii jeedi doonay anoo ee magagay Masla Sala Muhammad Masla Raage isiin kama sintiin fiirsadawka barnaamijka warbarashada TV ga dowlad Koonfur Galbeed Soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في رساكنا شرفت الله ما يقول بسادون كرويدان كلو هذا برامج كبول برشدة تي في قدرودة كونفور قلبية دي سوماليا برامج كبول برشدة تي في قدرودة كونفور قلبية دي سوماليا يولو ميرسل سينكو جيدي دوني عنو يا مصلا سالة محمد مصلا راقي برامج كبول برشدة تي في قدرودة كونفور قلبية دي سوماليا يولي بانو التضباطن وعقو قادة دوني كوكومة دي سولات كيالي قدام مقالة بيدا بيارون تك مردير كمام كونفور قلبية دي سوماليا haanasayo gumudayn iskuulaadka sidibiin aankanka guda magaalada Baydhabo ka almaamur primary and secondary school ya waliba gumudaya iskuulaadka sidibiin aanka aan guda magaalada Baydhabo ee harunta kumildeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isla markaasayna u dhakadaayaan ardaydan fara badan oo iska jiraan wiilal iyo gabdho walna ardada gudhaaman ku wareysan doonaa hadda xaaladda walbarashay ku jira deegaanada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waan yoola dhagaado doono microphone ka TV ga dowladda Koonfur Galbeed markal iyo barnaamijka walbarashada TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ha ka dhawaada khayaarta sharafta leh meelow sadun kuroodan dunida caalamka isin gudawadaan shaashada
iskuulka hoose dhex sare ee Al-Maamur Primary and Secondary School iyo waliba iskumadaya iskuulaadka Sidoween Kaansan guud magaalada Tambaydhabe ee xarunta kumeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba iskuulka iskuulka kan A iyo B walina uu ku wareysan doono guud ahaan ba hadda xaaladda walbarashada ka jira iskuulka kan walina maamulka iskuulka Muqtar Sheekh iyo waliba sunay korbi doone guud ahaan ba xaaladda walbarashada ka jira jirtii deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kusuko maamulka tan deerna iyo waliba TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo korbiyana haana kumade ardada walka bardaas iskuulka kan ee Al-Maamur Primary and Secondary School ee magaalada Tambaydhabe iyo waana mahadgaar hanjeediyan masuuliyinta ka sareeyta ee baahda barbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waana dareenshu ku idin korbiyeen ka qayb qaadowka intaanaad ka madaysan ee shahaadiga iyo qaadasa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kan baahda ee dalado ee midaysan suuradka kiyaala guda magaalada Beedhaba waana ana kumada ardada walka bardaas iskuulka hoose ee sare ee Maamur Primary and Secondary School ee magaalada Beedhaba sagala TV Koonfur Galbeed waxbooda maanta iskuulka Maamur eedan dhawaaye ka form 4 ha uu fasalka form 4 ee eedan faraxsanayn diisa ee boqotaan wan wareysta xaaladda waxbarashada meeliye maray maadaama gabadhu iyo wasaqdu iyo inta xaalado iyo imtixaanada wala dhibin eedan faraxsanayn ka dhawaada Maamur okay yeedii ma xalto waxaani meedii kordhay sidoo aan baaxad ku qabashay fikrada suuqan gaar ahaan sabada oo tutorialka maadaama isin filan oo dadweyn ka dadreeda inta kalaan ku lama yeeyay inta aan ka dowladdi ka dadka dadka ee suuqyada ee dadka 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 xaaladda dilla mabrooda ma meel mar ay fiidiyo dhimin qaabsan diyaar garow karo iyo qaabka imtixaanada in wajahayo maadaama dilla imtixaan galay imtixaan dowlad galay imtixaan dalal galay barnaamij isku sii jira koran guud ahaan ardayda barata ee faraxsanta inkastoo ay ku xumeeyeen dilla imtixaan galay laakiin eedan dhawaaste imtixaan dalalada imtixaan dawladda eedan diyaar garowaan ka maamul ahaana ma ba rajaynayeen intii imtixaanka kaalmo galo doono ka koonfur galbeed ahaana ma ba rajaynayeen intii maamul ardaydaas koonfurka ku dhax muuqdo doono waxaa jira imtixaanka dawladda nidaamka hore kasta oo musmaasuq iyo qaladaad kale kooda antii ku jooji doona sanadkan ardayda la walba xaqshay wala shaqaysay wala isku jawaabi xalad doona iyada rajeena kama murhaan imtixaanka iyada dhawaanaysa ayay midjarto ardayda amsal guriga heli konfereer ka meel intii ardayda guriga ku jira ayaa ka dhisnay suuqan waxaan aan diba majarto ardayda hob walaalay umirani isku waan wala sabaraday isku warka waan sidii imtixaanka ka fowraan iskuulka maamulka balay gudiyay naamada lay maamulka lay arday iskuul noo imtixaanka diyaar garowta sanadkan ka hamiyay intii iskuulka sharaf loo yaa kaalmo hor gal doona yaa rajayn ardayda ee dadaalas khaasada ardayda sanadka koonfur ee ardayda isku duuban oo warka tuu rashidiyo iyadana rajayn intii afkor okay matiyo na yara aanto weey wadashay jansi hanti ofool barad ofool barad bismillah ilaahi baray qul yastawi alladheena ya'lamuna wal ladheena la ya'lamuna inna ma yadhkuruna al-baa ofool barad ofool barad bismillah wa qul qul barad ilaahi janisi walidin si garfu ninge intis wal barad score seed baas ku biyaay gaas ku biyaay uniform ku biyaay may banaha qof kaasi walaalke waqtigaan isku beer daray toy score inta man koyn dheer man koyn waqtiga qodoma ila distance roi wax barashin koy qarash ko bay may banaha dadal sawal barashin barad la yitay oo qarashay ko bay dibaag naga la yitay wadankana bulshada kaalantaa ugu yeey dindin baha way sin xam baha la yitay oo ee guriye uu qaada la yitay dadal dadka walaalay wala bardaay banaan kulo uman geeki derbiyaay meel fadhiya wax tan ilaay inta wal barashin dadal oo qaab iyo warka barad la hayo meeliyo ku haralayaan iyo weydiyaan dadka masuuliyiinta ee dawladda dhahay dawladda koonfur ee baaqnaay intii bulshadaas ee waxbarashada ardayda walba barnaay magaalada Dirgaan Soomaaliyeed oo dhir galiyaan oo xitaa ugu yaraa hal iskuul ama iskuul yasta meelo ardayda ka dhid gaadhay ka baxsanantay oo wuxuu tagaa magaalada badan ardayda walba barada ahay intii ka dadaalay si walba barada ahay ka dhir galiyaan ka dirdarin ila maasanta saabsan kalbeed nambaysha xariyaasha iyo seen ka dhawaayeen ardayda ismaamul macallimiinta ismaamulayaashay ila ila amaa santamin ku biyaase xaalad ee waddashay jarra suuqan garan ka salka koonfur ardayda ma sha Allah fasalka koonfur ee macallimiinta si ardayda
مثلاً تقصي كان حني الدم هذي بدون امتحان امتحان أنت نسكتي أراني امتحان كان دوم تي كان جنات بق مركز سي عبد الله سي سين كيدن غير جرو كيدن سين كلي بن سين كلا امتحانات كي لامو ده لامو بنسكتي أراني أنا بلوان مي لا حتى بقول لا بلوان امتحانات مي والكلة تما مشخص مي امتحان غير بنسكتي أراني أنا إن شاء الله أمون ما يرجعنا امتحان كاسمتون ميل فيلم تيرب I am a man.
markulaha ku gudba ardada walakabaradaas iskuulka maamur ee primary and secondary school iyo waliba suuna goobjoog ku hayay masuulkan gasareeyay iskuulka maamur ee primary and secondary school muqtar sheekh soo warani kurbiyo guud ahaan baahada walbarashay ku jira deegaanada dowlada koonfur galbeed ee Soomaaliya tan iyo barasmaadkii walbarashadii ku jirtay yani ku sheekay muqtar sheekh aadan oo ee maamulka iskuulka hoose ee sare ee maamur primary and secondary school markii uu weydiiyay baaxadda barashada iyo qaabkii uu marwalba ka tagay intii uu marayaan ee bulshada deegaanka koonfur galbeed haye ustaadi nini ku dhaasay guud ahaan ba iskuulkan bilow la aasaasi iyo qowdkii iskuulka soo qabtay bismillaahir rahmaanir rahiim iskuulka maamur waliba la aasaasay in la mudku ku tumankiya beedhowlka aasaasi dhowr qaybada leh iskuulka oo gobolada dalka ka yaalan gaar ahaan gobolka Banaadir ha ku bilaawday laakiin qaybta beedhowl waliba la aasaasay la mudku ku tumankii yaa la aasaasi wax qabteen runtii magaalada kulli eeydan ku daraa mid korta iskuulka waliba la ka aasaasay la ka bilaaw guri kara la ka aasaasi geeka dhulka baaxadda leh iskuulu soo deen isku fan iyo tirada ardayda dhigtay fasalada kulli aragteen guulo markan ku yimid waliba inuu deegaano waxbarashada waxbarashada deegaanadu uu aad u qab qaaday kaalmaanka hore inuu ku jiro iskuulada kaxsaad maay geeka deegaanada koonfur galbeed haye ustaadi iskuulkan warta iskuulada bangalada bay dhaw dalad yar gacanta ka hayaan iskuulkan dalad gacanta ka hayaa iskuulka maamur waliba hoose dalada seeda Somali Education Development Network Association dalada raw iyo hooseede xafiiska ee magaalada Muqdisho ka yaala xafiiska lama noliba ka yaala degmada Baydhow ka yaala iskuulka maamurna ka dhayaan okay ma tirada suuka ardayda bixida sabiyaas ahaan population ahaan tirada hadda oo nin diiwaan gelisay iskuulka waa 1400 iyo lama ardayo oo 600 iyo 300 ilaa 1000 kala taayeen gabreeyeen inta kalena kuriyeeyeen dhakada hayta iskuulka maamur waliba hasaarayeen dhorto facadood iyo hasaar oo balaayay magaalada iska jaran ardaydu hasaarin geek waliba ku qaadahayeen kaabiyaasha dhaqaalaha ee gobolka ama deegaanada koonfur galbeed ee guud ahaan Soomaaliya ku qaadahayeen salaam meelo aan ku bin hadduu ardayda hasaari rugo waliba ku mid ah ama la arag karo muqdisho waliba ku mid ah isbitaalada xarumaheedo xarumo shaqo oo goobag ganacsi bulshada leeyeen ee goobaga dhawle ku noo muqdisho marka ardaydu hasaari iskuulka maamur xarunta baydho haye waqoodki suuq madan gelinna imtixaanadkii dawladda iyo kan dalada baa la qof u daneeyay ka arday ahaan inay hadina fiiri ardayda koonfurka diyaar garow loo jiraan bismillaahir rahmaanir rahiim horta imtixaanadkii hadhowin sadex sheegti sanad dugsiyadka markuu gabagabey maraha bil 3 la marayo bil 4 dhamaasiyo bil 5 hadii ilaahay dirsi waliba nagada doonana imtixaanadkii yala qaado doona ardayda form 4 iyo ardayda siyaadka waliba sugu doona imtixaan shahaadi ah iyo sugahay imtixaanka shahaadiga oo ay ku qaado doonta dawladda federaalka Soomaali iyo markaas wakiilka gaata wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleed koonfur galbeed wakiilka gaata yala qaado doona fasalada form 4 kan waa lama fasal season ha aragteen AIBU tiradan waliba deerada 9 ardayda deeris arday sanadka iskuulka maamul ku qalin jibaayayto run ahaan di diyaar garowshona waliba ku muuqatay iyo macallimiinta oo intaan diyaar garowaha oo imtixaanka idan ku diyaarsiin insha Allah waan ku qaadan doonaa hadii Ilaahay indhiin ila ma san tusari edeyan ma san tusari kala TV conference fiirsaagana sharabto loo gudaan walbanta ka meelada barnaamijki walbarashada TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya barnaamijka walbarashada TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya waliba asiin saaray anoo masla sala maad masla raage andre barnaamijka mana hoodin kulmaana baada TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya isku doon hoosina saas iyo maanaalla assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iyo walbarashan marla insha Allah barnaamijka walbarashada TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba sagalay haamin walba ahta galaasa saacad markii ay tahay sadiibisay barnaamijnama barnaamijka walbarashada TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba guud ahaanba diirada ka saaray hadba xaaladda walbarashada ka jira guud ahaanba deegaanada dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya barnaamijka walbarashada TV ga dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba wareysi dhinii badan taabado oo ku saabsan dhinii walbarashada iyo waliba kulweel dhanaane aqoonyahannada macallimiinta
ardada maamulayaasha agaasimiyaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ay ku tirsan wasaaradda walbarashada hidaaya taadinta sare dowlad goboleed oo koonfur galbeed ee Soomaaliya barnaamijka walbarashada TV ga dowlada koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba sirriitan kanagaday saacadda markeeta 9:00 galabnimo oo maalinta khamiista barnaamijka walbarashada TV ga koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo waliba sinjeedii doone anoo magagay masla sala Muhammad masla raage isiin kama sintiin fiirsadawka barnaamijka walbarashada TV ga dowlada koonfur galbeed ee Soomaaliya.